مناسبة دنيا كوكال انشبيني ينتفعد دي أفراد اي كأف لحدة جامعات السنة اقيم بقالة عاري قابو ايا دميد سديد يلاباتان أردي وحنا مداشا مدحوناها السومالي لان كغلب قيل كيدو كوه هليني حمنا كميدا قولها وسيرة دا مامولكا قبالك يكاد دقمدا حل ديبانو أقول يهن إيا دانياش هورمركا تعليم تا قبالك السناق مدحوناها السومالي لان موسيب بيحي عبدي أياهان بليا أدري أرديدا كقلن شبسي كامعة دا سناق يونفيرسيتي أرديدا قلن شبسي مانتا إيا دقريب أهيكا قاعدة سناق آديا آدبانو هنبليا ليه هنبليو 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 إلهي وحن أرشينا يا إفسن يا أخرسن وحن بوغادين يا والد في كسوة طبعي معلمين في كسوة طبعي قبل كسلاك مدى حديثة وهير قولة وكده داري كامي عدرين هير قشو إينا قرب قران أرضي ذا إنتي تاكتو ذا مركا وحن همبليين يا بوغادين يا والد في معلمين في يا مدى حد قبل كسلاك موسيب بيحي عبدي مدحوناها سومالي لان ايا او دوميستري ادي جيدا كام عدد السناق ايا او باهان تهي هل كان واحد بضان باشيكتان برايتو وانو شيئي وانو يرفقناي وضيقا بتام عدد وارمحاوض الرنبك وحو نصدح كلاس او حبرشي حد دومان طويلة برابة او قري اروز اندلاس قالك تحفيزكي برسيلت كمحكمة كام عدد حفيز كيسو قروح بضان إيا قلب كيسين هالكاليك إيانا واضح حفيز كي معلمي سراكو دان أول بسان حفيز كي معلمي تهو بسي قلب كووحا بحيسة دورود حاكي سماعيلي تاها سنها قلب لعاكتي واحد اللي بغولي كنتم مليان باهيدور كنتم بان لقوي كنتم كانت سناق واح طرفا قارئ إيانا وآقبر بريد الفرق مدنا أراب اس حكم الهات ديان شاقين بوه madaxweynaha president jaamac aad uu raaca salaama galbeed iyo bare uu u lugeynay gaar ilaa kuu soo raasagana iga qabo madaxweynaha Soomaaliland ayaa iftiimiyay waxyaabaha Soomaaliland u baahan tahay inay ka gudubto si ay horumar u gaadho ka soo bilow seera ila halkan magaalada wanaagsan waa lagu saabiray oo lagu soo weeyay madaxweynaha in badan baan maray hal cudur baad doonayaa inuu ka saaro magaalooyinka oo meelba tuulo walba taala هذا تولى لما ورانا ودقيهين ما هي المادر والله بحوذي ومدافر درقل خلسته وضعه ووطي ماضوه وحقنا يا بهب لأي كسوا بلو سيرا إلى هالكان مقارا دي مانسا والو موسى عبرية ورسول ويني هذا حويني إن بذل بالمرهي هل عذر بها دولين وكسار رمي يالويك ومبير ما تولى والمطالة هذا تولى لما ورانا ودقيهين ما هي المادر والله بحوذي ومدافر درقل خلسته وضعه ووطي ماضوه waxaan qoraya beeb la ayaa faqwaan ayaa kula doonayaa gaar baan doonayaa kula shiro waxa uu ugu raacay kula soo saway kula soo raaya waftiga ka arunta kale waftu yahay waxaan doonayaa wasiir hasan inuu ka haro aan kare wax ku shiro marka saad dagtay hada de waxa aad ii sheegtay barta wasiirka aan tagay wakiil wax ilaayo de arun karigay ma wad karo aad u hadu wax doontay yaro faqwaan kula doonayaa tayo tan waqti badan baa waxa gaal u ah faq magaalo qura ah erga biyo way doonaysa maxay gala kala faqaysa erga waxay doonaysa cusbitaal iyo daway way doonaysa maxay goor u faqaysa erga waxay doonaysa maxkamad kala saarta gartooda oo cadaalad u qaadata maxay qaar gaar ay u sheegaysa erga waxay doonaysa booliska magaalada walaal tuuga iyo ninka dalka ka qabta mani baa gaar u doonay erga gaar ah helaya maxay kala faqaysa erga waxay doonaysa wadooyin iyo jaamacad iyey iskuul maxay ugu kala fiqaysaa ee loonay caawina reeb mubaashiraa korkaasa kaaga darna waxaan arintii ku sheegaya haday odayaashi la yaab ma laha haday dagaaladii iyo wixii dhacay jifka ka soo dhiseen oo kay wax jiray aabihii xid walaalkay xid la dawladdu xog meel bad ku dhushay joogay ay talaabada soo dhiseen idinku dhalinyaro waxa rabaa halka inaan ka qaadaano heer gaabo 1 mid kale ayaa wuxuu doonaysaa ilaa kala maratay sana ay go'n mid kaliya ilaa dad qoray wada leedahay oo haddii kala midna hor u socon kara baayn oo ay ugu soo horeeyaan aan la oranin beesh reer baa badan alaab soo saaraa kaasa oo aqli badan leh reerka yara kaan oo hormaray koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa madasha hadalka kala duwan ka soo jeediyay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hore ardayda ka qalin jabisay jaamacadda macallimiinta waxbaray maamulka jaamacadda Sanaag ayaa ka warramay sida jaamacaddu qayb weyn uga qaadatay horumarinta waxbarashada gobolka wali ofti intan leeg oo baaxadan leeg oo halkan ka soo qayb galayna
majirina waa kii ugu horeeyay. Taasi jaamacadda waxay siinaysaa tartan cusub ayay siinaysaa oo ah muxuu ahaa inay hawlaheedii ay waday inay hore u sii wadaan. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo wasiirka diinta iyo qaafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed ayaa hadalla kala duwan halka ka yidhi: waxaan idinku bishaareynayaa, waxaad ku beegantaen sanad runtii qiimo badan oo hooda leh oo runtii fursadaha shaqo ay aad dalkeena ugu tiri badan yihiin. In badan jaamacadaha wax la iman jiray iyadoo la leeyahay idinku shaqo abuurta, idinku dadaala iyo fursadaha iyaga gacantooda laga doonayo. Maanta waxaan idinka hor joogaa dowladdooda ku bishaareynaysa shaqooyin badan inay hayso oo ay leedahay idinku soo xariista bis. Waxaad ku soo beegnaysaan sannad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran. Fursadda 330 kaalimooda ka faa'iideysta inta dhimanna ka xariista. Waxaa maanta u baahanahay inaan khayraadka caqligiina ku shirka faa'iideyno oo ku hormartaan khayraad badan dhulka ku duugay. Waa loo sheega abayaasha ma ka sheegeen jiray ilaa Ingiriis baa la hadalhayay. Ilaa maantana himila ku fikirayna sidaan uga baran lahayn wax, laakiin midba ka sokeeyo khayraadka caqliga iyo maskaxda inaynu ka faa'iideyno oo ka maanta inoo muuqda ah isla markaana ah himila Soomaaliland oo sanag ka bilaabmaysa insha allahu tacaala.